والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما عن مرحبا يا مرتشرتك للدول كسوى قيب قشي مناسبة على مسارك مدحوينها دول قبل الجبلان حدي أهان لهايين مسؤولين تي مدحدة هير فدرال يهير دور وحان سيقارو سلام يا مدحوينها ما أنت أنجوغنا مدشيسة على مسار كيسة مدانا أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي وأن لا يهي حنبليو حنبليو دبو دور شضا ددك يا شعبك رئيس رئيس جبلان دب كود دورتين مناسبة دا يدروف تح حالة دا أن كجرنا أو هولك أو كل دردد وحاربا وركيجا إن أن كأبارو دور قضب أو أن سلوي هاي أرمي أهمية لها قضب ككوبات وحاربا إن أن كأبارو وحان دمانتين وذو أغنهي دورد قبلي دا حد نور إسان إشانتا يدروفه يحالة دا يكسور إسمين يمد والبا دلقاتكي يجهدكي يدلالكي لغو بحي إسمه هذا ayaan dhamaanteen ka wada dhareegsana hadaan dulqaadkaas iyo juhdigaas iyo isku dulqaadashadaas aan lagu bixiyeyna maanta nidaamka federaalka ah oo dastuurka naga nafarayo inaan dalka la federaaleeyo nooma hirgelin nooma suura galeen anigu waxaan goobjoog u soo ahaa dowlad goboleedka maanta aan madaxweynaheeda Cali Masareen dibkii iyo dadaalkii laga soo maray yagaleelideed iyo dhismaheeda ayaan goobjoog u soo ahaa dhamaantiina waxaan ogahay oo runtii aan malaynayaa inaad ka dhareysan tihiin dadaalka asaga ah iyo maraaxishii uu soo maray inaad ka dhareysan tihiin waxa dowlad goboleedkan uu ku dhismay isku dulqaadad iyo isku tanaasul dadka reer Jubbaland iyo dowladda dhexe ee xilliga joogtay ay isku tanaasuleen iskuna dulqaateen ayay ku dhisantay waxaan maanta marka nasiib darro ah dowlad goboleedkii oo dhisan oo hay'adihiisii iyo shuruucdiisii iyo dhammaan ay dhisan tahay in dowladdii dhexe ee maamulkii iyo hay'adihii sharciga ahaa ee u dhisnaa dowlad goboleedku ay wax yar oo deere deere isku hirtiin ay isku khilaafaan iskuna maaratay kuwa ku kala aragti dul wadaadaan taas waxaan isleeyahay runtii waayeelintii laga rabay dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta dawladda dhexe ayaa asal iyo aasaaska ahaan isleeyahay maxaa yeelay mar walba ninka dheer ayay u shaqufataa ninka mas-uulka ah ee dalka u sareeya ee reerka u sareeya la qabaa in uu mar walba tanaasul iyo wax reebid inuu ka shaqeeyo asagaa laga rabaa waxaan isleeyahay haddii ahaan lahayd dawlad goboleedkan hadda aan joogno iyo dawlad goboleedka kale dhibaatada kala dhexaysa dawladda dhexe waa mushkilad la xallin karo oo aad iyo aad u fudud laguna xallin karo wada hadal isku tanaasul la fariisi iyo qofku inuu dulqaad aad iyo aad badan u muujiyo gaar ahaan qofka mas-uulka ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynuhu uu weeyahay in waxyaabaha loo doortay oo mas-uuliyaddiisa ugu horreysa waxaa ka mid ah dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa inuu isku hayaa ka mid ah dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa inuu isku hayo ayaa mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn madaxweynaha ka mid ah maadaama uu yahay astaantii qaranka maadaama uu yahay hoggaankii dalka dalka marka maalintii madaxweynuhu dalka la wareegayay dal is-haysta ayuu ahaa dhexdiisa cilado badan hayska jireen is-haysadkii dalku horta is-haystay inuu sii wado sii daadihiyo waxna ku sii daro ayaa madaxweynuhu waajibkiisa xaq lagu leeyahay ayay tahay maanta laakiin dhammaantay waa ka wada dhareegsannahay duruufta ka taagan is-haysadkaas iyo welwelka dadka soomaaliyeed ay ka qabaan warhadka arrintan haddii halkan ku sii socoto halkay gaari kartaa dhammaanteen waa isla wada ognahay arrintaas ayadaa dowladda dhexe gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan u soo jeedin lahaa dalkani inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu ilaaliyo ay maadaama ay tahay mandeedka ugu horreeya ugu weyn ee loo soo doortay inuu ilaaliyo inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin uu la galo dowlad goboleedyada inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin la galo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka aragti duwan si dalka
hore loogu sii wado si dalka loo jiheeyo si dalka siyaasad xasilan oo degan oo hore u wadi karta ay ku timaado hadduu dalku ku sii jiro ijiid iyo ay ku jeediyo qorqor ku taag dalkani hore uma sii soconayo waxaana noqon doontaa nasiib darro waqti naga lumay ay noqon doontaa waqtigeena soo maray ee waqtiga lagu wajahnay intaba qodobka labaad oo rabay inaan wax ka taabto waxay tahay dawladdu mas'uuliyadaha loo doortay aad u tiro badan yihiin laakiin waxaa ka mid ah dalkani inay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka qof iyo codkiis inay gaarsiiso ayaa waxyaabaha dastuuriga ee dowladda laga rabay loogana fadhiya ka mid ahaa anigu ilaahay hortii waxaan qirayaa dowladdu maalintay mas-uuliyadda qabatay hadday halkaa u jihaysan lahayd maanta dalkani inuu xil xisbiyeeyo iyo in doorasho qof iyo codkiis la gaaraa way suurtageli lahayd saasaan aaminsana laakiin ayaan darro halkaaba lama aadi waddadii in laga lumay ayaan aad iyo aad u aaminsana haddana weli laga luusan yahay oo aanan lagu soo leexan sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa maadaama muddadii doorashada iyo mandatekii dowladdu uu wax yar ka haray maanta inaysan suurtagal ahayn in nidaam xisbiyana lagu galo doorashada in qof iyo codkii doorashada lagu galana inaysan suurtagal ahayn haddaba maxaa suurtagala marka waxaa suurtagala in la isku yimaado laga tashto sida kale ee aan doorasho waddankani ugu hirgeli karto xukunkana si nabad ah ee maaragtay qofka la doortahay uu ula wareegi lahaa ayaa sidaasaa suurtagala sidaa daraaddeed marka dowladdu waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inay hogaamiso oo ay daadiiso geedi socod doorasho dalkan ay uga dhici karto oo la isla ogol yahay waxaan kaloo usoo jeedin lahaa dalkani maalintii carta dowladda dib loo soo yeegaleela ilaa maanta haddiiba hal horumar siyaasadeed oo dalkan gaaray ay jirto waxay ahayd dowlad kasta maalinta mandatekeeda dhammaato inay doorasho aqbasho doorasho gasho xukunkana si nabay u wareejiso haddii laga helo taas maanta shaki weynaa ka taagan shacabka soomaaliyeed shaki aad iyo aad u weyn ayaa taas maanta ka haysta maxaa yeelay maanta oo la marayo oo waqtiga uu gebagaba yahay waxaan la ogeyn hanaanka doorashada lagu geli karo maadaama aysan suurtagal ahayn qof iyo codkiisa hanaanka in doorashada lagu galo sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa haddii dadka qaar ay ku fikirayaan in muddo kororsi iyo in dadka lagu geeyo waqtiga dhammaadkiisa si hadhowdi loo yidhaahdo vacuumaa dhacaayo doorasho ma dhici karta ee waqtiga ha la badsado arrinta ayada waa riyo aan suurogelin waa riyo dalkani gadaal u celin doonta haddaa la joogaa haddaa weli waqti la haystaa dalkani iyo meesha u jeedisanayo iyo sida doorasho nabada uga dhici karto ha laga tashto dowladdana hogaankeeda ha u qabato ayadoo u maraysa dowlad goboleedyada talada la leh iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee talada la leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh